iyadoo maalintoodii labaad ay galeen ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland ayaa maanta xisbiga muhaafidka kulmiyay waxa ololihiisii koobaad ka bilaabay magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Dadmareer waxaana taageerayaal tiro badan oo iyagu markaasii ku xadhana calanka labada midab ka kooban ee astaanta waa xisbiga kulmiyay ay socod lug iyo gaadiida ku mareen suuqyada iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada Oodweyn waxaana damashaad iyo dabaaldeg kadib ay isugu soo biyeeshubteen fagaare ay ugu talagaleen inay mas'uuliyiinta xisbiga kulmiya ay uga khudbadeeyaan waxaana halkaasii kala hadlay taageerayaal tiro badan xubno isugu jira mas'uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga kulmiya maalintii ugu horreysay 22-kii bisha Oktoobar xisbiga kulmiya uu lahaa barnaamaxa maismuujinta ayaanu maanta xafladan ugu diyaar garowday sida aanu isugu muujin lahayn ama aanu ugu diyaar garoobi lahayn ee maalmaha soo socda ay ka tahay aad iyo aad bay qurux badan tahay ayaa horumar dimuqraadiyadda u ahaa maanta waxaanu soo celinaynaa dimuqraadiyaddiina lagu yaqaanay qabyaaladii waanu ka baxnay cid qabiil ku shaqaynaysay ma jirto sidaasaana kusii horumaraysaa waxaan luu tagnay halkii baa luu baxnay dadu heelan xisbiga kulmiye ayaanu aragnay calaamadii baanu gaadhsiin kari weyne dadkaasuna waa inoo diyaa inoo talana maalinta codka maalinta codka inaynu codkeenna muujino sidaaynu maanta u muuqano inaynu codkeenna muujino inaynu xisbiga kulmiye u maanta sidii Oodweyn ugu gacan sarreyn jiray horeba inuu ugu gacan sarreeyo anigu mujaahidiinta horyihiisii agoonihiisii anigu cidadiyo maal waxaan siinayaa muuse biixii cabdi anigu eryadaynida anigu intayna jirtaada muuse biixii ha guulaystay waa maalin reer Oodweyne ay baaldahaba taariikhda ka geli doonaan waa maalin ay halkudhu ka dhigteen kelmadooda oo qaali ah kelmadda runtii intii aynu dariiqa maraynay aad bay shucuurteeda u soo jiidatay kelmaddaas waxay ahayd Oodweyne yaale kelmaddaas runtii aynu shaaracyo inagu haddaynu reer Oodweyne nahay ama reer Dadmareer nahay hore waxaynu u dhisnay oo aynu u dhalinay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maantana waxaynu dhisaynaa dhalinaynaa musharax muuse biixi cabdi oo ah madaxweynaha mustaqbalka qaranka insha allah uu noqon doono bugga haddaad aragtaan waa laydin keenayaa way ku qoran tahay wadada Oodweyne iyo Burco bugga kulmiye ayay ku qoran tahay muuse hadduu guulaysto wadada laabi baa laga dhigayaa maanta waa farxad ayadii waa farxadii xisbiga ayaga kulmiye ee aanu ku soo bannaan baxaynay cudud ayada aanu ku muujinaynay annagu kulmiye aanu nahay dadka meelaha ka dhuurmaaya eena xisbiga kulmiye taageera iyo cudud iyo xoog kumara Dadmareer waa dad badan ka sheegay horta iinaanka isku jallisa aanu leenahay isku soo wada duub oo taageerayaasha xisbiga muxaafidka kulmiye ayaa wacdarihii ay maanta ka sameeyeen magaalada Oodweyn laga dareemay qeybaha kala duwan ee magaalada Sabad Cali Axmed wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star magaalada Oodweyne